maamulka gobolka shabeelaha dhexe ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen deegaanka bayaxa oo dhawaan fatahaad uu ka geystay wabiga shabeelle iqraa abdullahi raage iqraladan ayaa warbixintan jawhar ka soo dirtay wabiga shabeelle ayaa ku fatahay tuulada bayaxa oo ka mid ah tuulooyinka oo simaada degmada jawhar ee xarunta gobolka shabeelaha dhexe waxaana fatahaadda wabiga shabeelle saameyn buuxda ay ku yeelatay dadkii deganaa tuulada bayaxa iyo dhul beereed aad u baaxad weyn maamulka gobolka shabeelaha dhexe iyo kan degmada jawhar ayaa maanta kormeeray goobta uu wabiga shabeelle uu ka fatahay waxa uuna sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo xiri lahaa fatahaadda wabiga shabeelle gudoomiyaha maamulka degmada jawhar cabdiqaadir buurfuule ayaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay sidaad arkaysaan maanta waxaynu joognaa tuulada bayaxaabo buqdi ka baxday in aan kormeer ku soo samayno inaguna aan juhdigeenni iyo caqligeenni iyo nidaamkeenni iyo waxaan tayo u haynaba inaan u keenno waayo haddii ay masiibadu timaado guurmad baa la rabaa waayo biyuhu marna waa nimco ilaahay raxmaankaa keenay dadka manfac baa ugu sugan marna haddii ay fatahaad keenaan waxaa dadka ugu sugan inay dhibaato geersiiyaan waxyeelo geersiiyaan xoolaha iyo dadka iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelaha dhexe cali cabdulaahi xuseen ayaa dhankiisa sheegay inay xirayaan goobta uu wabiga shabeel uu ka fatahay maanta waxaan u nimiday buuq ka socoto bayaxaw muddona socotay laakiin is-abaabulkii iyo muxuu ahay sidii loo bilaabi lahay aan ku jirnay muddadaas muddo 12 maalmood ayay socdaa hadda dadaalkaad arkaysiin waa buuq aad u xoog badan waxaan dhihi karnaa wabiga saddex haddii loo dhiga laba ka mida biyihii waa leexisay dalagga ay goysayna waa dhul ma aragtay ugu yaraan 20 kun oo hektar dhul dhan ay goysay welina way sii socotaa habeen kastana waxay gooyo haysaa masaafo aad u fogay gooyo haysaa waxaan leenahay cid kastae gacan ka geysatay ilaahay ma aragtay ajir ha ka siiyo qofta xooggelisay qofta xoologelisay waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo cid kastae gacan ka geysan kartaan inaan dhahno war arrintan waa arrin nagu soo noqotay gobolka shabeellada dhexe ku soo noqnoqotay ama webigan shabeelle intuu maraba dhibaatadiisu way soo noqnoqotee xalkiisa guud waxuu naga karyaa in la helo carratuur haddaan carratuur la helin oo meesha webigu markau saan u buuxsamo lagu neefi jiray sidii ma aragtaya kanaalkii sabuun iyo kanaalkii fiidow ka baxayo kiliga shiinaha la dhihi jiray kanaaladaas waaweyn haddii aan loo helin dayactir dhibaatadaanu mar weliba waa soo noqnoqonaysaa xaqiiqdii dalag aad u weyn ayay baabi'iyeen haddana waxaa nagu soo foolle xilliga uu webigu biyo keenayo sagadiiaa soo bilaabatay sidaad arkaysiin biyo calow ahaa socdo haddii roobku bilowdana awooddoodu intaa waa ka soo badanaysaahe waxaan leenahay cid kastae gacan ka geysan karto ha ka geysato markii ugu horreysay uu webiga shabeelle uu sidaan oo kale ugu fataho tuulooyin ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe iqraa cabdullaahi raage iqraladan tifiga caalamiga soomaali cable gobolka shabeellaha dhexe tuulada bayaxaaw